Claro, dayan olan o shacabiga Soomaaliyeed ay ku diirsadeen go'aankii ka soo baxay golaha wada tashiga qaranka Soomaaliyeed, taas ayaan marka koowaad rabaa inaan u hambalyeelino. Waxaana waajib ah dhaqangelintooda siday u saxeexeen inay maaragtay ay u fuliyaan xaqiiqada dhabta ah. Waxaan kaloon ay dhegaystay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo isaguna taageeray go-aankaas ay soo saareen. Marka aad iyo aadaan jeclahay inaan dhammaantood. Intaa kadib waxay ila tahay xaaladdu waa degan tahay, lamana rabo in mar labaad lasii kacso. Dabaadka iyo qabanqaabadaas inay keliya ku wajahnaato yani taageerada mataqaanaa la taageerayo go-aankii golaha wada tashiga qaran ka soo baxay ee doorashooyinka, in arrintaas lagu wajaho oo si degenaansho ah oo maaragtay aan rabshado la socon oo maaragtay bay-aadanka aan lagu gafin, in si nabad ah oo taageero buuxda ah lagu siiyo go-aankaas ka soo baxay. Saasaa araga ina muuqataa, khataradna in la sii kacsa ma fiicna eh. Waxay ku haboon tahay hadday degan tahay in loo daayo degenaanshada. Waaya, marka dadku ama waxa taageeraano ama waxa daliilaano maxaa isleedahay way ugu wacan tahay in banaanbaxii dhici lahaa amaba la filay inuu dhaco in xiisad iyo cabsi magaaladu ka abuuro? Magaaladu hadda ugu tahay wax buuqa ma leh, waana la taageeray dhammaan go-aankii ka soo baxay golaha wada tashiga doorashada. Marka go-aankaas in la taageero oo keliyaan anagu la qabaa, intaas wixii ka baxsan waa wax sarad iyo isudhac keeni kara. Isku dhac markuu yimaadane waxaa imaan karta wax aan la filayn oo kale inay soo baxaan, oo meeshaasu ay ka timaado qaladaadka la geliyo doorashooyinka dalku. Waay, waa mahadsanta. Marka maadaama maamulkii gobolka uu diiday in banaanbax la dhigo, dadkii dhigayay abaabulka wadayna ee caawa ugu dambeysay ay hadleen oo ay sheegeen inay qaban doonaan, yaa weeyaa is leedahay cidda kale ee dhex geli karta si loo yareeyo khasaaro ama dhib ka dhasha? Wallahi anigu waxaan qabaa in dib loo fikiro dhammaan dhinac kasta, inay dib u fikiraan dalkan iyo dadka shacabiga waa daalay, wuu ka daalay khilaaf, wuu ka daalay isxabad isku rid. Waxaasina waa wax abuurmi kara inay dagaal sokeeye ay ka qaraxdo marka hawshaas ay timaado, maxaa yeelay qoladan na ciidamay wataan ciidanay keenayaan oo diidan, marka ciidanka wuu isku dhacayaa meeshaas ka dhici kara dagaalkaasuna wuxuu salka u geli doonaa dad awalba diidanay in doorasho xor iyo xalaal inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan oo qalaaso oo dagaal ay ka qalayaan. Marka anigu waxaan ku talinaa hawsha la dejiyo oo shacabka Soomaaliyeed uu wada reebayaaqay in arrintu meeshaas ay ku etaato ayaa kala qabaa arrinka. Waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, ma kula tahay in xukuumadda ay soo farageliso oo ay ugu yaraan ka shaqeyso in banaanbixi si nabada u dhaco, nuucu doonaba ahaada ama in la baajiyo? Doorkii xukuumadda in la taagan yahay waqtigeeda ma kula tahay? Waxaa ku haboon tahay ra-iisul wasaaraha inuu ka fikiro xukuumaddiisa in go-aankii ay qaateen oo doorashada inay waddo wanaagsan marto ay qaadeen inaan laga qasin, oo prime ministerku uu ka fikiro si degan inuu arrintaas xalliyo. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.